الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ايه كوسو دواد عشر كان عاوه ايه عشر كان عاوه وكاد ايه كاين اوف دراج نوعيه داوود اي كنت مادو اما نوعيه كلا دوني داوود كسو بحدو نوعيه كلا دوني داوود كنت مادو وا لخ قاب ايه قاب و لخ دا قاب ايه قاب كاستا انت هوس ايمانيسا با عشر كان هاد دونا ان شاء الله ايه دراج وخا لو قيهايسا اني سيرفيس داد سيوسر تو بريفنت دايجنوز تريت اور ريليف سيمبتومز اوف ديزيز اور اب نورمال كونديشن ان ذا بادي drug ama daawo waxa lagu qeexi karaa oo wax kasta oo laga hortago lagu daaweeyo ama lagu yareeyo dhamaan calaamadaha kala duwan ee cudurada ay leeyihiin ee daawada wax ku timaada marka ee lix qaab qaabka daawada ku timaada wax kamid oral daawo afka laga qaato infusion mid loo qaadanay faham baahan injection mid loo qaadanay mudita ama irbad ahaan drops kuwa loo qaadanay dhibco iyo sabosto oo waxa ay sabostada si haa sabostada rectalka iyo kuwa ointment-ka maqaarka oo kaliya la marinayo. Oral-ka markaa wuxuu kala baxdaa saddex qaybood: qayb taab ah oo kiniin ah oo xabad-xabad ah, kuwa capsule oo laba qolof isku jira, iyo kuwa syrup oo sharoob ah. Oral-ka markaa saddexaas uu kala baxayaa. Injection-ki wuxuu kala baxayaa isaga laba qaybood: qayb loo yaqaan water infusion iyo blood infusion. Faleembe biyaha iyo faleembe dhiiga. Faleembeyaasha marka biyaha ay wax ka mid ah noocyada faleembaha kala duwan ee naqaano waxa kamid ah DNS-ka, waxa kamid ah RL-ka, waxa kamid ah NS-ka. Waxa kale oo kamid ah faleembaha mixer-ka oo loo yaqaan DNS-ka. Faleembayaasha waxa kale oo kamid ah qaybta labaad ee yiraahdo blood infusion. Blood infusion waxa la yiraahdaa faleembe dhiiga. Faleembayaasha dhiiga badanaa waa faleembayaasha la kaydiyo oo blood bank lagu kaydinayo noocyada dhiiga kala duwan. Injection-ki isaguna laba qaybood uu yahay. Qayb waxa loo yaqaan liquid oo dareere, qaybna waxa weeye powder oo mid budo ah oo biyo lagu qasay wadato, biyo lagu qasay waxa loo yaqaan water for injection. Ee daawada tan liquid iyo powder waxa loo kala yaqaanaa ibola iyo fial baa loo yaqaan ibola iyo fial. Ee liquid ha ahaato ama powder ha ahaato, injection ku waxa laga qaadan karaa IV, xididka laga qaadan karaa IM, waxa laga qaadan karaa muruqa or ama CIV plus IM, xididka iyo muruqa labada waa laga qaadan karaa. Noocyada daawada waxa kaloo kamid ah daawada loo yaqaan drops-ka ama dhibcaha. Daawooyinka drops-ka waxa kamid ah ear drop, daawo dhigood, nose drop, daawada sanka laga shubo oo xasaasiyadda laga hortago ama xasaasiyadda lagu yareeyo, oral drops-ka dhibcaha afka lagu shubto sida booliyada oo kale, iyo eye drops-ka daawo dhibcaha dhiga ee indhaha. Sabostada iyaduna waa laba qaybood, waa vaginal sabosta iyo rectal sabosta. Vaginal sabosta waa saxaha la geliyo oo laga hortago maxay antibacterial iyo antifungal, labada waa laga hortagaa inay saxaha ku dhalan. Iyo rectal sabosta oo iyadana waxay tahay malawadka la gelinayo. Waxaa kaloo kamid ah nooca ugu dambeeya daawada waa ointment-ka, wuxuu yahay boomaatada. Boomaatadu iyadu waa for skin only oo keliya, maqaarka bisba loo isticmaalaa. Aad baa u mahadsantahay daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.